waxa uu ka koobnaa saddex qaybood oo kala duwan kuwaas oo habdhaca bandhigan ka dhigay mid ku cusub guud ahaanba gobolka Tugdheer waxaana uu darbanaa munaasabadda faraxa ciidda ee hooyooyinka iyo sidoo kaleeto caruurta reer Burco hab masriixiyad su'aalaha qoonee tartan iyo nasiib lagu helayo hadiyado iyo abaalmarino oo goobtaas ka dhacay ayaa waxa naadiga waqal oo ah naadi dhalinyaro isla markaasina ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan uu si mutadawacnimaha u soo qabanqaabiyey barnaamijkani naadiga waqal waa naadi ka shaqeeya horumarinta bulshada kolley horumarinta bulshada waa ciwaan weyn balse naadigan waqal wuxuu si toos ah diyaarada u saarayaa saddex waaxood oo naadigu ka kooban yahay waaxda qalinka iyo qoraalka waaxda kale ee naadigu ka kooban yahay labaad waa waaxda hibada iyo hal abuurka waaxda saddexaadna waxa weeyaan waaxda wacyigelinta iyo daryeelka deegaanka guud ahaan saddexda waaxood marka la isu geeyo saddex waaxoodba waxay koobsanayaan horumarinta bulshada marka shaqada naadiga waqal waa horumarinta bulshada waqalna waa naadi ka shaqeeya horumarinta bulshada ka shaqaynta jiilka dhalinyarada ah ee doorka arrimaha bulshada ayaa waxa uu qayb lixaadle ka qaataa hiigsiga iyo hiraalka bulshadani ay leedahay waxaan go'aansan inaan qabano barnaamij anagu bixinay mahrajaan waqal haddii soomaali ahaana bandhiga waqal barnaamijkaas oo nuxurkiis uu daaran yahay dhalinyarada caruurta iyo waayeelka inay ka faa'iidaystaan barnaamijkan waa barnaamij farxadeed waxaa ka mid ah qayb su'aal ah oo qofkii uu gartaa in abaalmarin la siinayo dhinacna abaalmarinka ah dhinacna aqoon kororsi ka ah oo su'aashii aad garato dad badan ba ayaa la wadaagaysa haddii aad gara weydana waa soo baadhaysaa qayb kale iyadoo jirta oo masriixiyad ah qofkii intuu nasiib qaato masraxa uu soo istaago wixii u soo baxa oo dadka la wadaagayo qayb kale jirta iyadoo aan lagu talagalay caruurta yaryar inay ka faa'iidaystaan qorshayaasha horumarinta arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa door muhiima ka qaataa wacyigelinta iyo sidoo kaleeto beddelidda maskaxda dhalinyarada amabase jiilka soo kacaya aqoonta deegaanka iyo meelaha godolooyinka ay bulshadu leedahay oo ku taxalluqa waaxaha uu kala qaybsan yahay isagoo ay fokaska ama diiradda u saaran tahay waaxaha gaarka uu isagu qaatay una arkay inay tahay baahiyaha ugu daran ee bulshadu ay leedahay bandhig ciideedkan oo ahaa mid xiise xambaarsan ayaa guulaystayaasha waxaa lagu abaalmarinayay hadiyado tartankii xiisaha lahaa ee ka dhacay goobtaasina waxaa ka mid ahaa kan oo lagu tartamayay sharaab laacid naadiga waqal waxyaabaha aan aad kii soo jiitay uu kaga duwan yahay naadiyadii aan ku aqaanay gobollada Soomaaliland gaar ahaan iyo gobolka Tugdheer waxaa ka mid a intaanay barnaamijkan aanay aasaasin dhalinyarta aqoonyahanka ay isu tegay ka kooban ardayda sekondariyada iyo jaamacadaha waxay sameeyeen latashi badan iyo ray ururin badan bay sameeyeen oo ay ku wareysanayeen dhammaan aqoonyahanka iyo dadkay bidayaan wax weyn khibradda ay bidayaan waxaan ka mid ahaa oo nasiib u yeeshay dadka ay raayiga badan ka weydiinayeen inaan ka mid noqdo runtiina aad baan ugu dhiirigeliyey maalintii ay soo bandhigeenna sawirkii ii muuqday waa kaa maanta aan kasoo qayb galay ka khaalid ahaan baad nala arkiisay horumarinta marka la sameynayo ama bulsho la horumarinayo dee sida caadiyankaa waxaa laga bilaabaa naftaada gurigaaga iyo jaarkaaga kadibna bulshadaada loosoo gudbaa marka runtii waa dhalinyaro ka bilowday markii hore base kasoo bilowday horumarkanay wado iminkana marinaysa inay iskuulaadkii iyo iminka weli bulshadii halkii dhalinyarada ay kasoo dhisayso tacab tamar iyo sidoo kaleeto isku tiirsanaan ayaa dhala horumarinta bulshada qaybaheeda kala duwan waa khaalid bakayle fogaanaragga xorta iyo star tv burco